school كان professor عدو حصومري مرحلة فر بدن مركي جو رئيسي أو عن تجني شقدي نجو رئيس قبل محي لابد يكون يلذي وحن تجني مقالة قال كعيا نجا بروجكت بيو بدنه مركا بروجكت يس بيها ها مركي عن ماشي لا تجني وحد عذي إن دتك لم يرضى وذا قرية وذا تينوس وصفتي أن أيقول هذين أي شقق runtii markaan shaqooyinka aan heen aan heli karnay waxa ahaayeen to be stock kale sida qof yaqaan tubada ama korontada waxaan security uga baahneen macnaha laba qof oo saddex qofood amal laakiin uma baahneen 20 qofood laakiin waxaan u baahneen 5 qofood ama 10 qofood oo to be stock oo tubada yaqaano magaaladu waa ka weynay waxay noqotay inaan xamar u soo doonano dad korontay qaan ah dad maxall ah to be star dad oo wax dhiso si ismaha ismo nadiif ah samay waxa sadacday inaan weynay kadibna inagu kaliftay inaan xamar diyaarad soo saarno dad shaqooyinkaas qaban karo maalinkaas waxaan ku fikiray aniga shakhsiyan dhalinyaradan diyaar wax u yihiin inay maxall ah shaqo qabtaan laakiin waxa kaliya ay qaban karaan waxay tahay maanta inay qorigooda ay ku shaqeystaan taas markaa waxay keentay inaan iskoolkan ku fakirno iskoolkan markaa maalinkan ku fakirnay ilaa maalinkii aan maxal dhahaa aan taabagelinay waxa u dhaxaysay muddo 6 sano ah markaa hore waxa way anigaan kula hadlayo dugsi farsamo sida loo maamulo ama wuxuu yahay ma garanayn dhaqtar xoolaad ahay laakiin farsamo dugsi farsamo ma garanay meel laga bilaabo waxa isku dayay markaa inaan raadiyo macallimiintii hore ee iskoolaadkii farsamada dhigi jiray waxay ahayn macallimiin aad u daqoodi ma ayna rabin inay xamar ka soo baxaan oo gobolada soo aadaan waayeelay ahaayeen markaa waxay noqotay inaan abaabulno macallimiin kadibna aan raadino curriculum waxa casharadii ardayda dhigan lahaayeen waxay noqotay macallimiintaasi inaan u helno macallimiin kale tababarto ilaa muddo dheer ay waxay ka maqnaayeen branchigan ay ka maqnaayeen marka muddadaas 6 sano ah waxaan isku aruurineynay xogaa fara badan qaybtii curriculumka macallimiintii budgetkii loo heli lahaa iskoolka in lagu dhiso dhulkii marka alxamdulillaah marka ugu dambeysay adiga 2014-kii ayaan bilaawnay iskoolkii baahida ugu horeysay markii afar subjecti ama afar waaxood aan sameynay oo ahaa subjectigii annaga aan runtii ku shaqeynayno ahaa biyaha qaybta oo tubyada korontada maxaa dhahaa dhismaha iyo salaaxidda oo markaa fiiris guryaha markaas magaalada ku yaalay qaab dhismeedka wuxuu iska ahaa qaab oo iska traditional ah guri qurxoon ma jirin guri salaaxmadiisa ay simantaa ma jirin